rajaynayna bisha soo socota in la bargareeyo amba la xayeysiyo daraasadii wadada burco ee Hargeysa oodweyna burco hadii la yiraahdo guddida howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeeray mas'uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland oo hoggaaminaya maareeyaha guud ee wakaaladdaasi Mawlid Nuux Ibraahim kulanka labada dhinac dhexmaray oo warbaahinta loo ogolay isla markaana saacado badan qaatay markii uu soo dhamaaday waxa faahfaahin dheeraad ka bixiyay waayaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland Mawlid Nuux Ibraahim maareeyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in bisha koowaad ee sanadkan fooday nagu soo hayay 2022 ay bilaabayaan qorshaha dhismaha wadada isku xidha gobollada Togdheer, Daadmeer iyo Marada Jeex waxa uu warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood gaar ahaan wadada Ceergaabo halkay marasay iyo wuxuu dhiman waxaan markaas iska wareysanaynay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda socota loona dhammaystirin lahaa wadada Ceergaabo wixii ka dhiman waxa isla qaadanay oo taladooduna soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan ee la siiyeen guddida dhammaantoodba waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan wada shaqeyn fiican wada yeelan doono hadii la dhaa waxaan rajaynaynaa inaan raadka la qaadi doonino wax walba waxaan ugu talab kasta na soo siiyaan hadii jir anaguna aan qaadan doono sidoo qaadan doono waad maasantihiin goor gaaban hadalkeed ma gaaban aad baan naga mahadcelinaya waxaan u naqaanaa wadada kulley muxuu ahaa si official laguma wanqalin markay dhamaato insha allahu waxay noqon doontaa insha allahu lagu qori doono hadal waxaan ugu duwan gashantahay wadada burco Ceergaabo iyo haddana ugu duwan gashantahay maalinta dhamaystiranto insha allahu cidunba lama gubcin bixin doono insha allah rajaynaynaa bisha soo socota in la bargareeyo amba la xayeysiyo daraasadii wadada burco Hargeysa oodweyna burco hadii la yiraahdo daraasadaas oo horayn doonta sababtoo ah waxaanu ka faa'iideysanay mashaariicdii horeynu gacanta ku soo qabanay ina daraasad la'aan waxba soconayn daraasadu waxay qayb ka tahay shaqada la qaban doonay qayb ka tahay waana inta ugu muhiimsan marka waxaan rajaynaynaa insha allahu bisha nagu soo food kale inay qabsoomi doonto amba la xayeysiin doono daraasada hadii la dhaho dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida howlaha guud guriyeynta tiknoolajiyada iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Soomaaliland xilliban Xirsi Cabdullaahi Xirsi waxaana uu ka warbixiyay kulankaasi ay la qaateen maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland waxaan u yeernay maareeyaha hay'adda wadooyinka oo aanu halkan kula yeelanay kulan isbarasho iyo isxog wareysiya kulankaasi oo aanu isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay'addu hadda qaranka u haysaa runtii hay'addan oo ah hay'ad aad ugu muhiim qaranka oo ah hay'ad technical qarankana u haysaa waxyaabo badan oo aad u muhiim ah hay'adda waxaanu halkan ka wareysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan wadooyinka muhiimka ee qaranka u hayaan sida runtii wadada ugu muhiimsan qarankeena maanta oo ah wadada burco Ceergaabo oo aan aaminsanahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaa ee qarankani uu u qabtay isla qarankiisa uun oo ah wax badan oo inagu aynu isku tashanay waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay Berbera Corridor amba wadada isku xireysa Wajale ilaa Berbera oo ah wadada ganacsigeena aadkii aadka ugu muhiimka runtii maareeyo wuxuu na siiyay xog aad u fara badan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha marka horena ahaa nin injineerka ahaa wadada maantana isaga ay gacanta ugu jirto runtii talooyin badan baan u siinay waxaanu rajaynaynaa in hay'addu ay aad iyo aad ay u dardargelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman reer Soomaaliland qarankana waxaanu soo jeedinaynaa wadada Ceergaabo weli baahi badan bay inoo qabtaa wadadu kamay maarmin gacansiinta aynu siin jirnay runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in wadada Ceergaabo loo kaco oo sidaynu horeba u gacan siinaynay aynu si gaar oo kale aynu gacan siino annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaar u danaynaynaa xeerka ay ku aasaasnayd hay'addu waxaanu si gaar u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu ahaa wadooyinka si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan waxaan rajaynaynaa labada xeerba sida ugu degdega badan inay noo soo gaadhaan waxyaabo badan oo wax ka bedelan aan ku sameyno ka hay'adda aan hore u jirin hadda aynu sameyno gudoomiyaha aad baan ugu soo dhaweynayaa guddida wada shaqeyn fiican baan rajaynayaa inaan yeelano mustaqbalka Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. Hadal.
او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم